رئيس الوزراء حكومية فدرال كسومالية مدن حسن علي خيري يوفدي وهجامين ياسو جار مقالة كسمائي حرنت جميل جار كشبلان مركز إسوع عقد كتير ديار ديسي دي وفدي رئيس الوزراء جران كديار ذه مقالة كسمائي أي واحد جران ككسر دوي مدحينها ضد قبلة كشبلان مدن أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي لبدي سكو حجين وزير كتير صندوق قبلة كشبلان حلبان يورد برشاد قيبو ذكر الدوين مركز يكسر دقي ديار ديسي دي رئيس الوزراء ayaa waxaa salaan sharaf ka qaatay cutubiyaha ka tirsan ciidanka dawladda goboleedka Jubaland isagoo salaan iyo ismarxabeen la dhaxqaaday dadkii ku soo dhaweeyay garoonka magaalada Kismaayo soo dhaweyn kadib wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa loog dhiibay qaybta VIP da waxaana ugu horeen warbaahinta halkaas ku la hadlay madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam isagoo uga mahadceliyay booqashada uu maanta ku yimid magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre حلاه فحصلنا هنا السود والوزارة تقول لنا فضلها كسوان يبغون حصل على خير وبوك شو شغل ويجي تقول لنا دهنا طبعا شو صار على لابد أن نرجع الوزارة شو دهون ولا إسماعيل حرام تحت الدولة شو بلا حصلها وما تقولتي الدين كأيوة هذا كأيوة أرجع الوزارة وهاي ayna la kulmi doonaan intay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo wasiirada xildhibaanada saraakiisha dawladda goboleedka Jubaland bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweyne Axmed Oobe iyo madaxweyne ku xigeenadiisa iyo dhamaan golihiisa wasiirada ciidamada reer Jubaland xildhibaanada iyo dhamaan shacabka reer Jubaland gaar ahaan shacabka reer Kismaayo aan aaminsanahay ila maanta dhan inay noo taagnaayeen si noo soo dhaweeyaan maalmihii ugu dambeeyayna ka shaqeynay inay soo dhaweeyaan wafdiga aniga oo ra'iisul wasaare aan hoggaaminayay qayb ka yihiin wasiirro badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo talayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhaweeyseen waxa kale oo halkan ka muuqata farxad iyo reenreen waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sidaan u dardar gelin lahayn wada shaqeynta ka dhaxaysa dawladda goboleedka Jubaland iyo dawladda federaalka sidoo kale waxa wasiirada ila socda iyaguna ay yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda waxa kale ila socda talayaasha ciidamada iyaguna sidaas oo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta waxaan aad ugu faraxsanahay maalmahan idin la joogay inta kadib ra'iisul wasaare khayr ayaa loog dhiibay gudaha magaalada Kismaayo isagoo nan boqolaal kamid ah bulshada reer Kismaayo kula hadlay fagaare weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo uguna hambaliyay sida diiran oo ay ugu dhagal nugul yihiin dawladnimada reer Jubaland ay ka go'an tahay jeclaanta dawladnimada si kastaba ahaatee wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inuu ku sugnaan doono magaalada Kismaayo xarunta gumeelgaarka Jubaland dhowr maalin halkaasoo kulamo gaar-gaar ay kula qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Geela Xasan wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo